بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وله. أما بعد، دستور أما شرعي أما حرر أما قانون أدوح لكم عبابا سوى لفتي سو حرر كلا سرين له وعلي الله استعماله تدكو إنه السمايستان وحيكو كلا دنبيان حقوق دا يسكوليهين iyo xuduudda kala xakameynaysana ay ku qeexaan dadka muslimka dawlad iyo shacab waxa uu asaas sharciga islaamka isaga xuquuqdana sheegay xuduudda aan la isu dhaafi karinna sheegay isaga ku jiraan xeerarkii iyo axkaamtii dadka kala hagi lahayd dasaatiirta ama qawaaniinta ama xeerarka dunidu hadda samaysatay laba qaybood wey. Qaybi diin ahaan waa la ogol yahay oo dhib malaha. Wixii aan shariicada khilaafaynin ama shariicadeennu aanay faahfaahinin waana marka hoos loo galo waxa ugu badan xeerarka iyo qawaaniinta hadda jira. waxyaabo badan oo nolosha ka mid a ayay shariicadu dadka iyaga u daysay iyadoo xuduud iyo qawaacid guud siista iyo calaamado guudoon la dhaafin iyagu sida nabigu yihi antum aclamu biumuuri dunyaakum jidadka iyo xeerka ayaa jidka yeelanaya hadday isku dhacaan gardarada ayaa yeelanaya xilligeebay kuwan istaagayaan kuwanna istaagayaan qofkii khaladkaa sameeya maxaa la ganaaxayaa xeerarka shaqaalaha ninka madaxda muxuu awood leeyahay ka ku-xiga muxuu leeyahay shaqada xisaabiyuhu maxay tahay wasaaraddan shaqadee bay ka shaqaynaysaa tan shaqadee bay gaar u leedahay in badan oo ka mid a waxyaabahan xeerarka ama qawaaniinta ama dasaatiirta ka midihi waa qayb aan shariicada ka hor imanaynin sharciga islaamkuna u ogol yahay dadku inay samaystaan qaybana waa qaybo aan islaamka loo noqdo maahane ka sharciya diin ahaan aan la ogolayn dadkuna iska samaystaan waa marka laga hadlayo maxaa xaalaala maxaa xaraama xeerar samaynaya ama jideynaya inay khamrigu xalaal tahay inay zinadu xalaal tahay inay ribadu xalaal tahay waxyaabaha kufriga iyo in la gaaloobay iyo rideyn ay xalaal tahay in la samaysto lama ogola xeerar xalaalaynaya wixii xaraamtaha wey xeerar xaraantinimeynaya wixii xalaashaha dadka diintoodii cibaadadoodii waxay xaq sharci u lahaayeen inay sameeyaan wax diidayana lama samayn karo maadaama dadku aynan isku duruuf iyo isku masaalix ahayn xuquuqdii sharciga ay xaqa u lahaayeen waa la xakamayn karaa hadday xuquuq dad kale ay sharci u leeyihiin ka xadgudbayso ama xuquuqdii iyo danta guud iyo masaalixda guud xilli iyo waqti gaara wixii ka hor imanaya waa loo xadayn karaa shuruud inayna dadka isugu dhicin oo isugu xadgudbinina waa lagu dari karaa wixii ijtihaadaadku markaa lagu ijtihaada laakiin mar waliba waxaasoo dhan hal qadiyad baa asaasoo muhima halkaa qadiyadna mid labaad baa lagama maarmaan u ah midda qadiyadda koowaad ee lagama maarmaankaa dadka iyo dowladda muslimkiihi waa inay diintu saldhig iyo lafdhabar u noqoto aan wax ka soo horjeeda la jidayn karin oo xeer iyo dastuura qodobka koowaad qodobka labaad dee ninka ceel ninkii yaqaanaa shuba haddii la yidhaahdo xeerarka iyo dasaatiirta iyo qawaaniintu waa inayna diinta ka hor iman waa inay jiraan guddi loola noqonayo kormeeraya ka warqabaya xeerarka cusub iyo qawaaniinta cusub ee soo baxaysa sharciga ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana guddi diinta aqoon u leh aduu magac addooniya titleka addooniba sii saas darteed hadda waxaa jira guddiga dastuurkaa jira xeerarka soo baxaya kormeera baarlamaanada waxa arkaysaa guddiga caafimaadka guddiga xiriirka caalamiga guddiga nabadgelyada laakiin guddiga dhowrista shariicada ma leh baarlamaanada haddii lagu daro mabda'a guudna asaas laga dhigo marka labaadna lagu daro guddiga ilaalinta shariicada
وقوانين تصوب حيث هذا هي الدولة ده هي وزارة ده كلا دوان خصية انت لو جيو ايغا وحي شرعي خلاف سن إلا محاد قضب لغا دكتور ليسكو قال لما تشيدين كره يقو قيمية هدي انت اللوا دا قضية دوت او هدي وحان مغا عويا لهين عمل فلا يولا دقان قرين يلا هلو دادكو وحي شرعي كوري منينين يوحي حقوق شرعي على هاي الحدود دو ده لغو كلا حكامين ايو سميسة شميتي سي إلى قرشة دي سوء دواتا ملا لكن لابد أرمدين ليلاليو بالغة مرمانة.